mid baa jirta qoladeeda reer bariga marka leeda dowladdii hore haddii aan laba leeyahay corruption bay ahayd iyo waxbay boobtay aabbaan waxaan aqna laakiin marmar kafta kay wax laga qiraa wanaagsan qoladii hore ee wadada dhisaysay ee dowladdii hore xukuumaddii hore madaxweyne xubin kuna hawa ka fadhiyay cid aanay xiijin geeli waa nala ka dhameeyey oo adhigi waa nala ka dhameeyey oo ardada nususaacii baa laga dhameeyey oo haddii aan laba leeyahay shaqaalihii mashaakil ciidamadii waa laga dhameeyey dowladdan dambe cidba wax weydiin mayso wadaduna si faas ah way u socotaa ota mucjiso maaha laakiin waxaan leeyahay tiimkan maamulaya waa zero corruption wax corruptiona wasiirka maareeyayaashiisa ragga hogaaminaya ilaahay waanugu markhaati kacayna waayo waxaan ognahay xukuumaddu 30% miisaaniyaddii bixin jirtay inaanay ka badnayn shacabku wuxuu bixin jiray inuu xumo bixiyaa marmar waxaan lahnaa war xukuumaddii wax sayrsayri jirtay ee jeebka wax la wadagelin jiray tan haba la maagee malaa wax waanaba idin dhibayno iyadun baa wax qabanaysee ha loo aamuso baanu ma dhinaana aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa waa si mucjisa bay wax ku wadaan waxaan leeyahay qolada wadada wada runtii iclaamkaa ku yar saaxiibka xildhibaanacnaco ma jarfad meela taago waxay qabanaysaan ayna garanayn midi oo dhan buu yeelaa nimankaa mayl iska dhiseynaa inay midi haw yeelaan oo tusaa waxay qabta weli ina maygsiin dowladan laakiin ragga iyaga jooga baa xogogaalka xukuumadda kasa war ma jarafada nacnaca waxba qabanayna gaadhada tubtara ka baynayna yaanay idinka cilaan badane wixii na muujiyaanna horta idin leena